xog culus ayaan kula wadaagayaa madaxweyne koorqoor oo bannaanka keenay ciddii dili rabtay qaraxii uu ka badbaaday asiga iyo xildhibaanada kale shan iyo tobankii bishani aynu ku jirno madaxweynaha galmudug axmed cabdikaari qoorqoor oo ay weheliyaan labada aqal xildhibaano ka socday baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa ka badbaaday iskuday dil kadib markii gaari qarax ahay loo soo adeegsaday iyaga oo ku sugan furimaha hore ee dagaalka lagula jiro kawaariijta al-shabaab laba wiil oo ka tirsan ilaalada koorqoor ayaa qaatay go'aamo geesinimo leh kadib markii ay kaga hortageen fashilinta gaarigii qaraxa waday inta uu gaahin khaarijinta qoorqoor iyo xildhibaanada halkaasi ku sugnaa hase ahaatee xildhibaanada ayaa soo gaaray dhaawacyo fudud qoorqoor ayaa si weyn u shakiyey kadib kenya ayuu aaday waa uuna soo laabtay madaxweyne qoorqoor ayaa qaatay tallaabadii koowaad oo lagu samarsiinayo qoysaskii ay ka dhinteen labadaasi halyey kadib markii uu dib ugu laabtay deegaanada galmudug wuxuuna u ballanqaaday in maamulkiisa ay bixin doonaan bilad geysinimo leh sidoo kale ay siin doonaan xuquuq joogto ahay labadii waalid ee wiilashaasi ay ka dhinteen qoorqoor ayaa ka dhabeeyey sidii oo horay u sheegay inuu maamuusi doono wiilashii isku dhigay qarxiga siga lagu dil rabay madaxweyne qorqoor ayaa goobta kaga hadlay dhacdadii lagu weeraray iyo cidda ka dambaysay kooxo gudaha ku jira oo ka shaqaynayey khaarijintiisa sida uu sheegay madaxweyne koorqoor waa markii koowaad uu si furan uga hadlo dhacdadaasi kadib markii uu kenya ka soo laabtay xogo waaweyn ayaa ku wareegsan dhacdadaasi xilliga lagu beegay iyo ogaanshaha qaabkii shirqoolka iyo halka qoys ee la rabay in halkaasi lagu dilo oo ay ka soo wada jeedaan madaxweynaha galmudug iyo xildhibaanada qoorqoor ayaa sheegay in gabolkii khawaariijta uu sii dhammaanayo waxa ayna doonayaan ay tahay in laga niyad jabo ciribtirka khawaariijta ayuu qoorqoor yidhi maalmihii lasoo dhaafay waxaa ku xoogaysanaya gudaha amniga siyaasadda iyo safaaradaha dalka deggan ee ku yaalla gudaha xalane qaabka qaraxaasi u dhacay iyo tuhumaha madaxda sare ee hay-adaha amniga in ay ku lig yeelan karaan maadaama uu jiro calaamado shaki abuuray oo kala gedisan in kasta oo aysan sahlanayn in xubnaha ku sugan xalane ay sheegaan tuhunka ay ka qabaan hay-adaha amniga iyo ciddii ka dambaysay weerarkii lagu dili rabay qorqoor si kastaba ha ahaatee qoorqoor ayaa caddeeyey warka tuhunka wuxuuna sheegay in ay jiraan kooxo gudaha amniga ku jira oo qayb ka qaatay fududaynta iyo hirgelinta damaca khawaariijta wuxuuna sheegay qoorqoor in la baari doono waana laga guulaysan doonaa ayuu yidhi khawaariijta iyo kuwa la shaqeeyo iyo raggii soo maleegey in annagana la dilo in qoorqoor adeegsado saddex xehay waxaa lagu fasirayaa in ay bannaanka keenayso xuuraanka sida ba'an loo wadaagay maalmihii ka horreeyey ama ka dembeeyey qaraxaani taasoo sheegaysa tuhunkii jiritaanka dhinacyo isku duuban argagixisada cawaanteedaba iyo kooxaha gudaha ku jira waan ka guulaysan doonaa ayuu yidhi qoorqoor ma ahan erayo sahlan oo madaxweyne odhan karo taasoo muujinaysa in la sameeyey baaritaano ku saabsan dhacdadaasi ama sidii loo khaarijin rabay qoorqoor cidda fududayn karta ama bixin karta xog taageero siin karta damaca khawaariijta ayaa laysweydiinayaa taas oo sida muuqata saamayn ku yeelan doonta wada shaqaynta hay-'adaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed intaba haddii ay gudaha hay-adaha ammaanka ay ku jiraan rag la shaqaysta khawaariijta waxaana la eegi doonaa sida uu maareeyo madaxweyne xassan sheekh maxamuud oo bilihii la soo dhaafay haystay cadaadis <muchas> la xidhiira wax kabeddelka taatikada dagaalka khawaariijta lagula jiro iyo saraakiisha hogaaminaysa si kastaba ha ahaatee qoorqoor wuxuu diyaar u yahay madaxda sarsare iyo saraakiisha raggii khawaariijta ahaa ee ka dembeeyey in asiga la dilo inuu dhowaan bannaanka keeno fadeexad ayay ku noqon doontaa dowladda federaalk soomaaliya iyo hay-adaha amniga oo idil dhagaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka